kulan waan wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku soo gaatiin ku soo dhawaada barnaamijkeenii dabka hadal qaybtan haddii rabbiidmo waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya sidoo kale waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Ali oo ku waramay in difaaca iyo jiritaanka dadka Itoobiya iyo sidoo kale dowladnimada Itoobiya ay tahay arin muqaddas ah cid walba oo ka hor imaatana ay tahay in lala jihaado qodobadaasi ayaan eegi doonaa waxaan ila falanqeyn doonaa wariye nuur markii hore soo dhawow inta ayna u gudbin hadalka ka soo yeereer ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii hore waxaad gudmar ku sameysaa oo inooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa maadis kale dadka Soomaaliyeed iyo adigana waa salaamantiin inta markan ka imaado horta dagaalada Itoobiya si maalinla ay u socdaan si saacadla ay u socdaan daqiiqad walba ay socdaan aaga kala duwan oo ka socdaan labada aag ee hadda dagaalku ugu culus yahay horta markii hore wuxuu ugu culuslaa dhinacan deegaanka axmaarada ay dagaalada ugu culus ka dhici jireen laakiin hadda waxaad moodaa maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyay in dagaalku uu maaragtay culayskiisu uu laba aago kale ka socdo waa aagga xuduudda Eritrea iyo Tigray ay wadaagaan ee Badama iyo Salambasa iyo dhinacaas iyo dhinacan kale ee soonka labaad ilaa iyo magaalooyin kale oo maaragtay ka tirsan gobolka canfarta oo dhinacan canfarta aad xuduudda canfarta iyo Tigray way wadaagaan labadaas aag ayuu hadda dagaalku culayskiisu uu ka socdaa marka dagaaladii ugu dambeeyay ee u dhaxeeyay ciidamada dawladda Itoobiya iyo huwanta oo dabcan ka kooban ciidankii dawladda militariga ahaa maleeshiyadkii canfarta maleeshiyadkii axmaarada kuwa Eritrea waa ciidamo huwan oo aad u fara badan weey oo maaragtay isooda barbar yaacay marka ciidamada huwanta iyo dawladda Itoobiya ay hoggaaminaysaa ama hoggaan ku hayso iyo xogaga Tigreega ayaa ku sifiday deegaanno horle oo ka tirsan gobolka canfarta hadraawiyo dagaaladan ka socda waqooyiga gobolka canfarta ayaa lagu soo waramayaa inay ku sifidayaan ama ay mar walba ku sisiqayaan aagag horle ama deegaanno horle oo markaasi ka tirsan gobolkaas canfarta waxaan moodaa waa meelaha culayska ugu badani uu hadda ka jiro meelaha hadda dagaaladan ka socdaan ay ku sii cuslaadeen ayaa la sheegay in ciidamada huwanta maalmo ka hor ay furimo cusub ama furimo ay ka fureen gobolka labaad ee zoonka maaragtay labaad loo yaqaano deegaankaas canfarta balse xoogaga Tigreega ayaa la sheegay in markii ay ciidamada huwantu ay sameeyeen aagagaas cusub ee ay maaragtay soonka labaad ee gobolka canfarta ka sameeyeen ee furimaha cusub inay iyaguna dhinacooda kuwan Tigreegu ay maaragtay culays soo saareen halkaasi ama ay aagaas ku soo daadgureeyeen dagaalyahanno fara badan oo ka tirsan dagaalyahannadooda halkaasina waxaa ka dhashay in maaragtay labada dhinacba ay culayskii ugu badnaa halkaasi soonka labaad ee gobolkaas canfarta ay isugu geeyeen halkaasina dagaalada ugu culusi ay ku dhex mareen labada dhinac haddana waxaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi canfarta qaybo ka mida ay culays hor la sii saareen ciidamada dawladda ee huwanta isla markaasina ay aagag cusub oo kale ay maaragtay oo ay ku tumayaan kooxda TPLF inay culays ka soo saari karto inay dhufeysiyo iyo fureymo horle ay ka sii fureen ama ay ka sii galeen marka waxaad moodaa in culaysku iyo weerarradu ay dhinaca dawladda hadda aad ugu badan yihiin oo aad moodaa hadda in iyaga san horeba u sheegay warbixin hore aynu halka sii dayneyna weerarradu hadda TPLF ay ku socdaan inta ugu badan TPLF waxaad waa iska caabin iyo waxaad moodaa inay iyadu mar walba meesha culays ka soo food saaro inay iska caabin ka sameyso laakiin dhinaca duulaanka weerarka ku dhufada ka dhaqaaqda waxaad moodaa dhinaca dawladda ama ciidamada huwanta dhinacoodeenu ka imanayo marka inta marka laga yimaado furimo badan ayaa lagu soo waramayaa in maaragtay dagaalku uu ka socdo oo gobolkaasi maaragtay ka tirsan waxaanad moodaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka canfarta inuu saameyn aad u xoogan uu ku yeeshay dagaalkani horey deegaanka canfarta oo warsaxaafadeed soo saaray qaramada midoobay iyo hay-adaha caalamkan u diray waxay sheegeen in 107,000 oo qof oo maaragtay dagaalada ka barakacay inay dhibaataysan yihiin isla markaasina ay u baahan yihiin cunnooyin iyo gargaar degdeg ah hadda waxaa lagu soo waramayaa kumanaan shacab in ay ka qaxeen dagaalada ka socda laba magaalo oo lagu kala magacaabo Abala iyo Berhale oo gobolkaasi canfarta ka tirsan marka Abala iyo Berhale oo gobolka canfarta ka tirsan waxa la leeyahay kumanaan shacab waa magaalooyin dad badan ku noolaayeen dagaalada saameyn xoogan ku yeeshay dadkii halkaasi deganaana way isaga barakaceen oo markaasi barakac aad u baahsan ayaa meeshaasi ka dhashay baa la leeyahay waxayna dadkaasi qayb ka noqon doonaan dadkii ay canfarta hore u sheegeen inay dagaaladu saameyn weyn ay ku yeesheen
gobolka aan farta marka laga hadlayo yaa nuur ma san tahay in waxa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya in deegaanka ku teelsan xadka Ethiopia Eritrea in lagu soo riday diyaarado diyaarad sida kuwa sida qumaatiga u kaca ilaa hadda ma la xaqiijiyay cid diyaarada lahayd iyo ma taqaana khasaaraha ka dhashay bismillaah hadraawi marka la fiiriyo horta warkan waa war degdeg ah waa war hadda uu soo dhacay maaha wax hadda saacado iyo maaragtay ee jira warkan hadda hadduu cusub yahay warkan marka waxaa lagu sheegayaa in maaragtay diyaarad dagaal oo nooca qumaatiga uu ka caqumaad uu ka cadad maqasho diyaaradda helicopter-ka ay Soomaalidu Soomaalidu kormatoor reeb u taqaanaa oo marka laakiin helicopter baa la yiraahdaa diyaaradda helicopter-ka ayaa la yiraahdaa diyaaradda qumaatiga uu ka marka diyaaradda helicopter-ka oo maaragtay noocaas qumaatiga uu ka ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo riday xadka Ethiopia iyo Eritrea ama xadka Tigray iyo Eritrea sida aan ku sheegayna dagaalada horta ugu culus qaybaha ka socdaan waxaa ka mid ah Baadama iyo Salambasa oo ay isku hardinayaan maleeshiyadkaasi Tigrayga iyo ciidamada dawladda Eritrea oo halkaas dirirta ugu xumay ay ka socdaan Salambasa iyo meesha la yiraahdo Baadama waxay ka mid tahay meelihii hore la isugu haystay ee dawladda Ethiopia iyo dawladda Eritrea dagaaladii ugu xumaa 89 aan ilaada 98 ilaa 2000 ku dhaxmareen kadibna waa deegaanadii uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha Ethiopia markii uu yimid Abiy Ahmed uu ku wareejiyay Eritrea ee uu biladda ku qaatay marka dagaalada meelaha sada goobahaas aad uga socdaan ayay horta ka mid tahay Salambasa marka waxa la leeyahay diyaarad nooc qumaatiga uu kaca ayaa lagu soo riday dagaalka ka socda dhinaca Salambasa marka diyaaradda ayaa lagu soo waramayaa inay leeyihiin ciidamada Eritrea ama ciidamada dawladda Eritrea inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin annaga si madax bannaan loo xaqiijin karin diyaaradda ay leedahay dawladda Eritrea laakiin waxa la leeyahay diyaaradaasi ayaa lagu soo riday dagaalkaasi waxa la leeyahay dagaalka ka socda ee xuduudka Eritrea iyo Tigray ee dhinaca Salambasa ayaa wali ku socda maaragtay ayaa wali sii socda dhinacyada ayaana guulo waaweyn kala sheeganaya oo labada dhinac ay halkaas ku dagaalamay guulo waaweyn oo hordhacay ay kala sheeganayaan dagaalyahanada Tigray ayaana lagu soo waramaya in ay soo rideen diyaaradda oo say iyagu waa maaragtay baahiyeen ama ay sheegeen waxay leeyihiin diyaaradda anaga soo ridnay diyaaradaasna waxay diyaarada ilaahayeen ciidamada dawladda Eritrea isgaarsiinta oo ka go'an aagaas ayaa adkeynaysana in xog rasmi ah oo madax bannaan laga helo marka waxa la helay waa waxyaabo si khaasa ay kooxda TPLF ay u sheegayso ama maaragtay ay ila madax bannaan markaasi ay soo gudbiyeen marka wariyaal maaragtay iyagu mar walba ay ku dhoondaloola arrimaha dagaalka ka socda waqooyiga ayaana hadda tabinaya in maaragtay diyaaradaasi la soo riday kooxda TPLF dhinaceeda waxa sheegaysa in diyaaradda ay leeyihiin ciidamada dawladda Eritrea ay soo rideen marka warkan waa war degdeg ah laakiin annaga si madax bannaan uma xaqiijin karo warkaasi jiritaankiisa iyo in diyaaradaasi ay leeyihiin ciidamada Eritrea laakiin sida ay Tigray sheeganayaan waxay leeyihiin diyaaradda Salambasa ku soo ridnay waxaana iska leh ciidamada dawladda Eritrea haga nuur ma san tahay horey waxaan u tabinay in hoggaamiyaha kooxda TPLF Depression uu ku cataabay ama uu sheegay in dagaalkan ka socda waqooyiga Ethiopia loogu galeeyahay ama dantiisu ay tahay si loo tirtiri lahaa ama meesha looga saari lahaa isirka Tigrayga waxaa hadlay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu sheegay in wax walba oo ay qaadan karto si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka Ethiopia ay xukuumadiisa sameyn doonto ayna waajib ka saaran tahay in uu dalka difaaco hadalkii hore ee Depression iyo sidoo kale hadalkan ra'iisul wasaaraha wax xiriir ma leeyihiin jawaabay soo yihiin say u muuqato sababtoo ah Depression wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamaynaba waa difaaca jiritaanka Tigrayga waxaan u dagaalamayna waxa weeye jiritaankayaga kuwa naga soo horjeedana go'aankooda waxa weeye in nala tirtiro oo isirsifayn nalagu sameeyo marka uu Depression yiri isirsifayn baa nalagu sameynayaa oo in nala tirtiro ayaa la rabaa annaguna waxaanu difaacaynaa jiritaanka dadka reer Tigray ama dadka Tigrayga ra'iisul wasaaraha hadalkiisu ka dambeeyay oo hadda hadlayna wuxuu leeyahay warwarkaasi aad moodayn inuu jawaab yahay wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia si Ethiopia looga badbaadiyo burburka naf iyo maal bale dal ahaana loo sii wado si ay ubadkeennu ama ubadka Ethiopia macnaha ubadka dadka reer Ethiopia ay u dhaxlaan Ethiopia daacada xagee ka jirtaa lama arayo Ethiopia daacada
oo nabad ah waxaanu qaadanay doorkii ugu dambeeyay ee difaaca dalkeena Itoobiya awrad ha macnaheedu doorkii ugu dambeeyay ee difaaca dalkeena si loo helo Itoobiya nabada oo daacada oo aan burburin maal iyo maaragtay ee naf iyo maal ahaanba aan u burburin si loo helo waxaanu qaadanay ubadkeenu ay u dhaxlaan Itoobiya noocaas waxaanu qaadanay doorkii ugu dambeeyay ee aan ku difaacayno dalkeena Itoobiya jiritaankiisa si wanaagsan marka wuxuu leeyahay dagaalka difaaca ee aan wali wadno waa mid ku wajahan gudashada waajibaadkeena taariikhiga iyo in aan danaha qarankeena ka ilaalinno khatarta kaga imaanaysa argagixisada awrad marka sidaas ayuu leeyahay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxaan moodaa in uu jawaab u yahay hadalka hore uga soo yeeray ee dhabrisiyon gabri mikaayil hoggaamiyaha kooxda tikreega marka waxaan moodaa tikreegu marka ay leeyihiin waxaanu difaacaynaa jiritaanka iyaga waxaanu difaacaynaa jiritaanka dadka tikreega waxaana lagu sameynayaa isirsifayn kanina wuxuu dhinaca kale ina leeyahay ra'iisul wasaaruhu waxaanu difaacaynaa jiritaanka nafta iyo maalka Itoobiya si loo helo Itoobiya daacada nabadgelyo ubadkeena ku naaloodaan iyadoo barwaaqo ku noolaadaan waxaana ka difaacayna argagixisada marka ubadkaas uu sheegay kuwa dhiban ee mataqaana macluushay ku jiraan sababta dad kale Itoobiya soo kamid ma kuwa tikreegu TPLF baa argagixisa lagu sheegay dadka tikreegu daa argagixisa lagu ma sheegay marka dadka tikreegu inkastoo aad moodo tikreeg inay yihiin haddana dadka tikreegu ubadka Itoobiya uu sheegay ra'iisul wasaaraha qayb ka yihiin marka laakiin haddii waxa meesha taal ubadka tikreegu ma la daryeelayaa ilaa waa la cunan qabateeyay TPLF la dagaalamayo xalba lagu sameeyay marka kuwa axmaraduna waa la mid ubadka tikreega dhibka haysta axmaradana wuu haystaa canfar wuu haystaa waxaan dagaalamayno dhan wuu haystaa marka inkastoo cadaw la yiri cadawgaaga cadawgiisu waa cadawgaaga waa saaxiibka ma la oran jiray marka anagu hadda waxaan leenahay cadawgaaga cadawgu waa saaxiibka ma labadaadii cadaw haday soconayaan ha isla gubtaan marka labada iyaga isku daa marka waxaad moodaa xamaariga tigreed isma dhaamaan hadda oromo anaga waa cadaw ma oran karo oromo waa dad intooda badan muslimiina waa dad aan darisnay waa dad wax badan naga dhexeeyo inkastoo ra'iisul wasaaru uu qaybtaas maaragtay in xuduud lahayn ee shisho u yahay diin ahaan oo diimo kale haysto haddana oromadu intooda badan waa dad muslimiina waa dad aynu dhaqan iyo diin iyo wax badan wadaagno marka waa dad aan isku dhex noolahay oo maaragtay wax badan soomaali fara badan aanba oromo ku dhex noolay inkastoo qeyr ka mid ah la soo qaxiyay ay hadda qoloji iyo meelo ku daacdaraysan yihiin haddana qaybaha weli ku sii dhex nool dad Soomaaliyeed oo waxaa jira oromo iska noqday oo luqada oromada ku hadlo oo iska dhex degan halkaas waxaa ka mid ah Axmed Shidaabi xagu jira baarlamaanka oromadu ka mid yahay si fiican waa wasiirka Soomaalida ee federaal madaxweyne Axmed Shidaabi si wanaagsan wasiirka maaliyadda ee Itoobiya hukoomada Soomaaliga booska waa booska Soomaali baa la siiyay waa wasiir Soomaaliya abiina waa oromo la leeyahay oo baarlamaanka oromadu ka mid yahay marka federaalka dhabta ayaa Abiy Axmed rabaa noocaas ah la dhigay waa laga yaabaa laakiin waxaan ka wadaa Soomaalidu oromadu si isku dhex noolayeen marka qaybo badan oo oromadu hadda xagee ku nooshay boosaas ku nooshay Hargeys ku nooshay Jigjiga ku nooshay xamar bay ku nooshay meelo badan oo Soomaalida dhulka Soomaalida oran bay ku nooshay marka oromadu waxa weeye waa dad muslimiin isku xogsada weeye marka meelaha joogaan marka waxa weeye dadkan oromada asaamay ma isku leenay waa isku sursana waa dadaas laakiin xamaariye tikree waxba isumaanin xamaariye tikree waa laba cadaw weeye midkii xukunka qabsadaaban uu nagu taagsadaa hadda intay oromadu haysay baaban inkasta oo maaragtay cabashooyin iyo tabashooyin jiraan haddana inta hadda uu ra'iisul wasaaruhu ahaa xaggaas uu ku mashquulay xaggan Soomaalidu nabadgelyo ahayd oo urrada dagaalamayna nabad bay isaga joogaan way jiraan tabashooyin dad maaragtay fikir ka duwan qabana waa jiraan laakiin dadka qaar waxay leeyihiin oromada hadda intay joogtay baa nabadgelyo helay marka si kastaba ha noqoto laba cadow day soconayaan waa laba cadow marka la soo duuduubo waxa weeye ubadka Itoobiya suuqashada hadan soo noqdo unbay ka mid yihiin kuwa tikreeg iyo axmaradu labaduba marka ee ra'iisul wasaaruhu hadlay marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay si aan u difaacno jiritaanka Itoobiya oo Itoobiya aan burbur naf iyo maal bal uga badbaadin ayaanu difaaci ugu dambeeyay annaguna qaadanay wax walba oo maaragtay aanu ku difaaci karno Itoobiya waa sameynayna sida daraadeedna wuxuu leeyahay waa waajibaadkeena dastuuriga iyo taariikhiga inaanu Itoobiya difaacno si ubadkeenu ay u helaan Itoobiya daacad oo nabad marka
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.